ujeedka munaasabadan oo ahaa mid ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee deegaanka Mareelguur ee gobolka Galgaduud iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Cabdicasiis Shariif Cali. Waxaa ka qayb galay duqa caasimada Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, sida wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka wasaaradda howlaha guud Axmed Diblaawe Casir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa Cilmi Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Diini, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Gudoomiyihii hore ee deegaanka Mareelguur ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub, wuxuuna u ballan qaaday inuu la shaqayn doono. Hadda waxaa naloo magacaabay maamul cusub, maamulka waan aad iyo aad hambalyabaan leenahay. Dadweynaha sharafta lehna waxaan ka codsanayaa inaan isku xireyno, aan la shaqeyno maamulka. Cabdicasiis Shariif Cali, oo ah gudoomiyaha cusub ee deegaanka Mareelguur, ayaa u mahad celiyay maamulkii ka horreeyey, wuxuuna sheegay in ay si hufan u gudan doonaan shaqada loo igmaday. Meeshaan waa xilwareejin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo ugu hambalyeynaya maamulkii hore sida sharafta leh uu nagu wareejiyay xilka. Aad iyo aad ayaan mataqaanaa ugu mahad celinaynaa. Annagana waxaan rajeynaynaa shaqadii qurxda badneed ay noo wadeen inaan meeshii aan ka sii wadno. Qaar ka mid ah wasiiradii ka qayb galay munaasabadda oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyay gudoomiyihii hore ee deegaanka, waxayna maamulka cusub ee deegaankaasi u ballan qaadeen in ay la shaqayn doonaan. Maamulka hore sida qurux badnaa u hadlay, qalbi wanaagii uu muujiyay u wejiyay maamulka cusub inuu la shaqaynayo. Maamulka cusub asaguna ballan qaaday iyo codsi ka codsaday degmada iyo dowladdaba in lala shaqeeyo. Annaguna waa la shaqaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, anugoo ka wasiir ahaana wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aanan dadda joogaa. Waxaan loo magacaabay maanta degmada Mareelguur. Waxaan rajaynaynaa inay guul ku dhammaato oo ay iyaguna ay qorshaystaan kala horumarin u samaystaan adeegga ay u sameynayaan bulshada. Dowlad dadka waxa ay u qabato waxa ugu horreeya waa adeegga bulshada la siiyo. Dan Mareelguur kaliya maahan deegaanka oo dhan, idinku caasimadiiba wadaagtiin, waxa ugu badan ay idinkani soo gaari doonaan haddii Ilaahay idmo. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo ah duqa caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb, oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay, ayaa bulshada deegaanka Mareelguur ku booriyay in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga. Ayadoo loo yeelayo qof gaara loogu danaynaynin inuu deegaanku hagaago ayaan soo jeedinaynaa, hadday tahay amniga, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay ilaalinta deegaanka iyo dhirta iyo beeraha iyo wax walba oo dhan. Arrintaas in iskaashi cusub laga sameeyo, maamulka cusubna hore loo dhaqaajiyo, dadkuna ay si wada jira u shaqeeyaan soo jeedinaynaa. Haddii dadkii qofka u fiican wax loo dhiibo laakiin aan lala shaqeyn, qofku waxba ma qaban karo. Qofka dadka u liita haddii inta wax loo dhiibo la garab istaagana, wax walba waa hagaagayaan. Cabdistaax Fiyaad, SBC, Dhuusmareeb.